dalkeena Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka qayb galay shirweynaha caalamiga ah ee hay-adaha isgaarsiinta oo ka dhacay magaalada Geneva ee waddanka Switzerland. Dalkeena Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka qayb galay shirweynaha caalamiga ah ee hay-adaha isgaarsiinta oo ka dhacay magaalada Geneva inta u dhaxaysa 9 ilaa 12 bishan. Shirweynahan ayaa sanadkan waxaa diiradda lagu saari doonaa sida tiknoolajiyadda ay saameyn ugu yeelatay nolol maalmeedka iyo sidii loo baahin lahaa sharciyada arrimahaasi la xidhiidha si loola socdo isbedelada ay la imaanayso tiknoolajiyadda. Shirweynahan waxa uu isku keenayaa hay-adaha isgaarsiinta adduunka iyagoo halkaasina isku weydaarsada aragtidooda iyo waayo aragnimada, waana madal ay ku wada hadlaan qaybaha kala duwan ee isgaarsiinta ee isugu jira dadka dejiya siyaasadda, shirkadaha iyo daneeyayaasha kale ee isgaarsiinta. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka batroolka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya mudane Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayna ka mid yihiin mas-uuliyiinta maamulka iyo guddiga sare ee hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa shirkaasi ka qaybgalaya iyagoo maalinta koowaad halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ka socotay midowga isgaarsiinta caalamiga ah ee loo soo gaabiyo ITU, Bangiga Adduunka iyo shirkado iyo dalal kala duwan. Munaasabaddan waxay Soomaaliya u tahay mid taariikhi ah, waayo sanad ka hor xilligan oo kale dalkeennu ma lahayn sharciga isgaarsiineed, hay-ad isgaarsiineed iyo xuquuq codaynta ee dalka. Nasiib wanaag 12 bilood ee lasoo dhaafay waxaan yeelanay sharci hay-ad isgaarsiineed iyo xuquuqdii codaynta oo aan soo ceshanay, waxaana maanta na matalaya wasaarad iyo hay-ad oo kale leh waajibaadyo kala duwan, ayuu yiri wasiirka boostadii isgaarsiinta Soomaaliya. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in munaasabaddan ay fursad qaali ah u tahay hay-adda isgaarsiinta qaranka oo la doonayo inay wax badan ka barato waayo aragnimada hay-adaha dalalka kale, maadaama wixii hadda ka horreeyay wasaaraddu ay ahayd cidda keliya ee dalka ku matali jirtay dhammaanba shirarka isgaarsiinta adduunka. Fursad muhiim ah ayay u tahay Soomaaliya maadaama aanu dhisayno hay-ad cusub inagoo doonayna in la xoojiyo xiriirka ah ay la leedahay ururada iyo hay-adaha kale ee wada shaqaynta la leedahay, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka boostadii isgaarsiinta Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan.